أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دوالا وركابين مع أعلن سيدة ميديا فضلاً هدان نوغو عصبتها سبسكرايب سار قبل كفرود ده وركي قدن بي وهابين نموج معسو قلي سوق دبا حساسي اي نصو سعود فضلاً نلاتشوك حب حساسي اللا تليها مدح وينا وقتي وكدع عيما حما عبد الله فرماجو وهو دك اسماعي لغا سوعيلي كد مركي ومغدشة كد دولي أسيقو السعود مقال دك اسماعي لكن أحمد مدوبي أيا يري يوسان كسودقين قرون كك اسماعي عبد علي الراجو أهلا تليا السراء أرمها دور شوين كأي مدح وينا مدحليت كي سود ماد محمد عبد الله فرماجو أيا فافاهين ديرا داي كبحيي سبب تمان تك اسماعي لغا سوعيلي ديارة دي أولا السعودي أو أقدام بين دي بغسو لابطي مغارد مغدشو كد مركي وسو دقا يوشري جرائد غبطي حسا أها تيقبي أهم بوالو دي دي إن أو كدقو مغارد كسمايو مستر راقي أيا شاعك قادين أمرك صوبحي مدحد السرع الدولة قبلت كجبلان ديارة دي أولا السعودي لوغ السعودي هودا مغارد كسمايو حلي أي دونيسي إني كدقتو قرون كديارة هاي مغارد هاسي سياسيان وايس هايان احمد مدوبي او مر اسو نقضي لطليا السرع ايا شيغي ان بايلوت كد ديارة دلغو امري انو دبقو لابتو كد ديبنا او لوداغي دادكي سارنا ديارة دا او اساقو كجري سيداسينا لوغو سو عليا حمر سيداو كلاوحو شركي سجرائد كو شيغي ان سببت اللو بيكسدي لوغونا ديدي انو كد ديغو كسمايو اي تهاي كلا دواناشا سياسيات اي او دحيا اساقي يوم مدحوينها مامولك احمد مدوبي sidoo hadal ka dhigay diyaaradu markii kismaayo ku hoobatay oo ay ku dhaweeyd inay degto ayaa bayloodkii waxa soo gaaray fariin lagu amrayo inuu dib ugu noqdo magaalada Muqdisho waxa uu yiri bayloodka waxa uu ku qasban yahay mar hadii amarkaasi la siiyay in uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho la taliyaha farmaajo ayaa sidoo kale intaasii ku sii daray in talaabadani ay cadeynayso in Axmed Madobe uu beegsanayo siyaasiyiinta fikir iyo siyaasad ahaanba ka soo horjeeda aniga markii igu horeysay uu fariinta sheegay bayloodka waan fahmay dad badan oo aan xog ogaal ahayn ayaa saarna buuq badan ayaa meesha ka dhacay laakiin waan u sheegay oo waxaan ku iri barbaleen ma jiro aniga oo ka duulayo fariimihii hore oo aan helay oo ah inuusan Axmed Madobe doonaynin inaan kismaayo ka soo dego ayuu sii raaciyay waxa kale oo xusay in ujeedkiisa uu ahaa in kismaayo uu u tago ololihiisa doorashada maadaama kursiga beeshiisa uu yaalo Jubbaland wuxuuna intaas raaciyay ishortaaga lagu sameeyay oo qayb ka tahay qorshaha lagu boobayo kuraasta taala Jubbaland ayuu yiri ugu dambeyntii Cabdi Cali Raage waxa uu hoosta ka xariiqay in qoyskiisa ay degan yihiin gudaha Kismaayo isla markaasina uu mar kale dib ugu soo laaban doono magaaladaasi sidoo kale uu ka qayb gali doono tartanka doorashada loo galayo kuraasta taala Jubbaland si kastaba ha ahaatee siyaasigaani oo kal hore soo noqday la taliya sare ee madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa muddooyinkii dambe oo khilaaf xoogan kala dhexeeyay Axmed Madobe kadib markii uu ku dhawaaday madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo ilaa iminka fila Soomaali la taliya u yahay dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan gudaha Kismaayo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta si wadajir ah u guddoomiyay shirka wasiirada maamulkaasi shirka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa socdaalka ra'iisul wasaare Rooble magaalada Kismaayo intii uu socday waxaa shirkaani diirada lagu saaray xaaladda Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinka oo ka dhacaya magaalooyin ka tirsan maamulkaasi sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo ka duwanaa sidii hore lagu soo hadal qaaday sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradaha xukuumadda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland maadaama ay bahwadaag wada yihiin Mr. Rooble oo shalay gaaray degmada Kismaayo ayaa kulamo ka bilaabay magaaladaasi wuxuuna xal la kulmay siyaasiinta Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo isaga oo kala hadlay dadaalada uu wado xafiiskiisa ee ku aadan dib u heshiisiinta gobolkaasi waxa kale oo ra'iisul wasaaruhu booqday meelo ay ka mid tahay degmada magaalada Xeebeedka Kismaayo isaga oo uu wehelinayay Axmed Madobe waa safarkii ugu horeysay ee uu Rooble ku tagay Jubbaland tan iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuuna safarkani qayb ka yahay socdaallo kala duwan oo horay ugu tagay xarumaha dowlad goboleedyada kale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah shaki ka dhashay qeyra oo xafiiskiisa kula kulmay guddiga doorashada dadban isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya ra'iisul wasaari hore ee Soomaaliya haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu kulan la yeeshay xubno ka socday guddiga doorashooyinka dadban shaki ayaa laga muujiyay durbaba kulankaasi maadaama mucaaradka iyo muxaafadka dhinacba mid loo saarayay arrinta doorashada iyo guddigan la doortay saameynta ay ku dhex leeyihiin durbaba Xasan Cali Qeyre oo isku soo sawiray guddoomiyaha iyo xubnahaasi ayaa war saxaafadeed ka soo saaray
waxa uu yiri waxaan la kulmay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan maxamed cirre iyo xubno kale oo ka tirsan gudiga waxaan gudoomiyaha iyo xubnaha gudiga ee ku weheliyay kulanka ka wada hadalnay qaabka ugu habboon ee gudiyada doorashooyinka ay uga shaqayn karaan doorasho madax bannaan hufan oo loo maray hannaan iyo habraac daafuran oo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ku dhisan waxaan aad u soo dhaweynayaa ballanqaadka gudoomiyaha iyo xubnaha gudiga oo ii caddeeyey in ay ka dheeraan doonaan wax kasta oo shaki gelin kara natiijada doorashada kana qaban doonaan dalka doorasho ka madax bannaan eex iyo qof jeclaysi ayuu yidhi xasan cali qayre si kastaba ha ahaatee gudiga doorashooyinka ee dadban ayaa iminka bilaabay in ay gooni gooni ula kulmaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo qof kasta uu taagan xilka madaxtinimada dalka waxayna ku qancinayaan in doorashaday u dhacayso si cadaalad ah dhinaca kale xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in safarka uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble uu ku tagay kismaayo uu ka leeyahay laba ujeeddo oo la xidhiira doorashada iyo dib u heshiisiin roble ayaa u tegay kismaayo sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahaa khilaafka gobolka gedo iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa hannaanka doorashada oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalka saraakiil ka tirsan xafiiska roble oo la hadlaya warbaahinada qaar ayaa sidoo kale waxay sheegay in qorshaha roble uu qayb ka yahay in maalinta jimcaha uu gaaro xarunta gobolka gedo ee garbaharay halkaas oo ay muddo badan isku hayeen dowladda federaalk ee maamulka jubbaland arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli uu ra'iisul wasaare roble kal hore uu magacaabay guddi dib u heshiisiineed gobolka gedo ah kaasi oo aysan qayb ka ahayn xubno ka soo jeeda jubbaland oo ay dowladda isku hayeen maamulka gobolkaasi ra'iisul wasaare roble ayaa xilligan ku howlan inuu meesha ka saaro khilaaf kasta oo dib u dhigi kara jadwalka hannaanka doorashada islamarkaasina caqabad ku noqon kara heshiiska ay 27 may madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku saxiixeen magaalada muqdisho waa safarkiisii ugu horreeyey ee roble uu ku tagayo magaalada kismaayo tan iyo markii uu la wareegay xafiiska ra'iisul wasaarenimo waxaana uu horay u booqday xarumaha kale ee maamul goboleedyada puntland koonfur galbeed galmudugii hirshabeelle si kastaba ha ahaatee roble ayaa iminka dhexda u xirtay in aysan mar kale dib u dhicin doorashada qaranka waxa uuna doonayaa garbaharay inay ka dhacdo doorasho cadaalad ah uu ku qanacsan yahay madaxweynaha wakhtigu ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo dhinaca kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolka mudug iyo cayn ee puntland ayaa ugu dambeyn dil toogasho ku xukumay 8 rag ah oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka al-shabaab raggani ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada puntland ku eedeeyeen inay ahaayeen shabakad dilal iyo qaraxyo ka geysan jiray magaalada gaalkacyo gaar ahaan dhinaca galmudug garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in kadib markii loo helay caddeymo raggani iyo markhaatiyo lagu riday xukun dil toogasho ah hase yeeshee ay haystaan inay racfaan ka qaataan xukunka puntland ayaa maalmo hore waxa ay xukun dil toogasho ah ku fulisay 21 rag kuwaasi oo 18 ka mid ahayd toogashadooda ka dhacday magaalada gaalkacyo halka 3 kale lagu kala toogtay magaalooyinka garowe iyo qardho si kastaba ha ahaatee maamulka puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sameynayaan qof kastoo shabaab ah haddii ay soo qabtaan inay si toosa tiirka u geeyaan dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka